dowladda imaaraadka carabta ayaa cambaaraysay dilka xun ee loo geystay sirsaankii sare ee nukliyeerka iraan kaasi oo texraan ay ku heedaysay israa'iil imaaraadka carabtu waxay cambaaraynayaan khariejiinta muxsin faarkhisaadi waxaana ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakamayn si looga fogaado in gobolkale la geliya heraer cusub oo xasilooni darro ah iyo halis amni waxaa sidaas qoraal ay tuwitterka soo dhigtay ku tidhi wasaaradda arrimaha dibadda imaaraadka wasaaradda ayaa dilka fakhrisaadi ku qeexday dembi aad u foolxun fakhrisaadi oo israa'iil ay ugu yeedhay aabbaha barnaamijka nukliyerka iraan ayaa waxaa si daran jimcihi loogu dhaawacay markii koox hubaysan ay weerareen gaadhigiisa isla markaana iska hor imaadu dhex maray ilaaladiisa meel ku dhow magaalada texraan sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga iraan waxaanu dhintay goor dambe imaaraadka iyo sacuudiga ayaa la rumaysaya inay xulafo ku yihiin sidii loo yahayn lahaa samaynta iraan ee gobolka حسي يا شاب الدبي عيال الرميسي هنا كده بحسن تاي الرياض عمد موسى عبدالله الله تشيستو قبلني متي في